نبت قال يا صاحبي يال اكون اسو دواده ورك عالم كي الصومالي ده قدبدا اقوى وين اي ورك يجا ادكو دا وندو تانا وحاكم ده شركة قولها ودتشيق قران اي كفر من مقالة ده بيدابو او قرق اصارا انو بربرو ايو وليبا شركة او اساقب حي مدحوينها جوبلان احمد مدوب ايو كونفور قلبيد عبد عسيس لفت قران او اساقو كحيران مدحويني هوري الصومالي محمد عبد الله فرماجو adabo warkii ugu dambeeyay xaaladda shirkaas ayaan halkan idin kugu soo gudbin doonaa iyo waliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn ugu carooday talaabooyinka ay qaadeen madaxweynayaasha Jubaland iyo Koonfur Galbeed sidoo kale daawadeyal waxaan idin la wadaagi doonaa Puntland Saciid Dani oo diiday inuu shirkaasi ka qayb galo hadaba maxay tahay Xasan Sheekh iyo Dani oo qadka taleefanka isaga hanjabay iyo waliba wararka xiisad dagaal oo aan ahayn tii shabaab oo ka taagan galgaduud iyo shabaab oo bilaabay inay markaasi qorsho cusub la soo baxaan iyo waliba wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka ayaan halkan idin kugu soo gudbin doonaa daawadayaal intaasii waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweyna markana waxaad ku soo dhawaataan iyaga oo fiisan ayna ku bilaawnay wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo xarunta ku meel gaarka ah maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegaya in halkaasii uu maanta ka furmay shirka golaha wadatashiga qaran ee markaasi ay ku leeyihiin halkaasii shirka golaha wadatashiga qaran ee magaalada Baydhabo waxa lagu la fuguri doonaa qaab dhismeedka amniga qaranka hanaanka federaalka maaliyadda doorashooyinka heer federaal iyo waliba heer dowlad goboleed shirkan waxa ka qayb galaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Bare ra'iisul wasaaraha ku xigeenka xukuumadda mudane Saalax Jaamac oo isagu matalaya Soomaaliland iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed mudane Cabdi Aasiis Maxamed Xasan lafta gareen oo martigelinaya Hir Shabeelle mudane Cali Guudlaabi Xuseen Jubaland mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe Galmudug mudane Axmed Cabdi Kaariye iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale shirkan oo markaasii bilowgiisa la sheegay in laga dareemayo saasaan colaadeed ayaa lagu soo waramayaa in bilowgii horeba shirka ay ka caroodeen madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Jubaland oo iyaga sheegay in qodobada qaar oo shirka bilowgiisa ayaa ku bilowday colaad iyo waliba saasaan aan wanaagsaneen iyadoo markaasii wada hadal dheer kadib iyo SDG muran dheer lagu soo celiyay shirka madaxweynayaasha Jubaland iyo Koonfur Galbeed oo iyagu markii horeba ka caroodeen qodobada la sheegay inaysan ka warheynin oo shirka gadaal lagu soo daray shirkan shirka horeeyay oo hordhac u ahaa oo magaalada Baydhabo ay ku yeesheen kooxda farsamada oo ka socota xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo waliba xafiisyada maamul goboleedyada marka laga reebo Puntland ayaa ku heshiyay qodobo dhowr ah inkastoo markii dambe la sheegay in Villa Soomaaliya ay wax ka beddel ay ku sameysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn kaga caroodey talaabada ay qaateen labada si madaxweyne waxana uu sheegay in muhiim tahay in shirka la dhowro isla markaana waxa laga hadlayaa ay yihiin aayaha ummada Soomaaliyeed dhinaca kalena madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa ka hor yimid shirkaas isla markaana si cad u diiday inuu ka qayb galo dowlad goboleedka Puntland ayaa markii ugu horeysay shaacisay inay ka soo horjeedo qorshe ay dowladda federaalka ku doonayso in deymo cusub uga qaadato dalalka deeqaha bixiya iyo hay'adaha caalamiga Saciid Dani oo markaasii diiday inuu ka qayb galo shirkaas ayaa u aaneeyay in markaasii arintan ay tahay mid hal dhinac ah isla markaana Villa Soomaaliya ay doonaysa inay iyadu markaasii shirka afduubato Saciid Dani oo qadka taleefanka kula hadlay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa si cad ugu sheegay inuusan shirkaasi ka soo qayb gali doonin isla markaana wixii ka soo baxay shirkaasi ay yihiin kuwa halbacaad lagu lasay isla markaana hal dhinac laga gaaray Axmed Madobe oo Saciid Dani la ogaa markii ay khilaafku uu kala dhixiyay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sida uu ula saftay ayaa hadda garabkiisa ka baxay wuxuuna Axmed Madobe hadda dhex fadhiyaa shirka magaalada Baydhabo ugu socda madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka kuwaas oo looga hadlaya arrimaha xaaladda guud ee dalka doorashooyinka midaynta maaliyadda iyo weliba heerarka kala duwan ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada hadaba waxaa dadka siyaasadda ay falanqeeyay ay sheegayaan in saameyn xoog leh ku yeelanaysa natiijada shirkaasi ka soo baxdo ka maqnaanshaha Puntland ee shirka iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayay dhowr jeer inuu qadka taleefanka kula hadlo isla markaana madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani uu ku qanciyay in shirkaasi uu ka qayb galo wixii qaladaad ama isfaham waa jirana dib laga xalin doono balse waa uu ku gacan seeray Saciid Dani waxa uu si cad u diiday in shirkaasi uu ka soo qayb galo isla markaana uu sheegay in Villa Soomaaliya ay qaaday talaabooyin waaweyn oo wax u dhimaya markaasi
jiritaanka Puntland iyo waliba maamul goboleedyada inkastoo maamul goboleedyada qaarkood aysan ka caroodin isla markaana ay ka cabsadeen hadii ay ka soo qaybgali waayaan shirkaas in la qaado siyaasad lagu ridayo ama lagu afgambinayo maamul goboleedyadooda oo aanay wali muddo xilodkooda dhamaani qaar kalena ay iyagu markaasi ay muddo sanado dheeraad ay ku darsadeen adaba waxa laga filayaa shirkaasi inuu ka soo bax natiijo wanaagsan inkastoo wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo wareysi gaar ah siiyay warbaahinta qaranka uu sheegay in shirku uu yahay shir markaasi ama shirkii sanad oo muddo 7 bilood ah ay isugu yimaadaan madaxda qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada kuwaas oo looga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo waliba xaaladaha kale ee la doonayo in markaasi heshiis wadar ogol ah laga gaaro dhinaca kalena haddii aynu eegno wararka naga soo gaaraya degmooyinka Cabud Waaq iyo Ballanbale ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in maanta halkaas ay kala dhaceen dilal iyo dhaawacyo loo geystay dad shacab ahi maleeshiyaad hubaysan ayaa waxaa la sheegay in xoolo dhaqato ah ay ku dileen deegaanka Yoocaalo u dhexeeya degmooyinka Ballanbale iyo Xiryaale halka kuwa kalena dhaawacyo ay soo gaareen goobjoogiyaal ayaa sheegay in ragga dilka geystay oo ku hubaysnaa qoryaha AK-47 ay goobta ka baxsadeen iyadoo qofka lagu dhaawacay weerarkaasi uu dhaawacis culus yahay la geeyay isbitaalka degmada Ballanbale wararka ayaa inuu helayna ayaa sheegaya in dilkan iyo dhaawacan buusaaki ku haya arrimaha la xiriira aanooyinka qabiil oo ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud waxaana uu ku soo aadayaa xilli dhowaan heshiis la kala dhexdhigay beelo ku dagaalamay deegaano hoosaga degmada Ballanbale ee gobolka Galgaduud dhinaca kale rag hubaysan ayaa degmada Cabud Waaq ee isla gobolkaasi ku dilay cawil dhagaruur oo ka mid ahay dhallinyarada degmada waxaana taliska booliiska degmada ay sheegeen inay dad u soo qabteen dilkaasi dilalka ka dhaca degmada gobolka Mudug ayaa sii kordhay sanadihii lasoo dhaafay waxaana laamaha amniga iyo madaxda galmudug ay ku guuldareysteen inay wax ka qabtaan dilalkaas oo la sheegay inay shabaab ka dambeeyaan si loogu mashquulo dagaalka ku socda markaasi mid qabiil ururka Al-Shabaab oo iyagu dhexgalay beelaha Soomaaliyeed ayaa ku guuleystay in markaasi dagaalka beelaha ay lagu soo qaaday ay dhinaca kale u rugaan isla markaana ay ku mashquuliyaan in markaasi beelaha Soomaaliyeed ay isku diraan dagaalka Shabaab ayaa hakad ku yimid iyadoo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay ku sugan yihiin weli deegaanadii hore ay uga qabsadeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab isla markaana ilaa hadda dagaal la qaadin dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay isku diyaarinaysay wajiga labaad ee dagaal ay ka dhaca deegaanada Jubaland iyo waliba Koonfur Galbeed kuwaas oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo hore ugu dhawaaqay Jubaland hadda waa ay ka bilaabatay dhaqdhaqaaqa dagaal iyadoo dhawaana ay ahayd markii dagaalyahanka ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay weerar xoogan ku qaadeen deegaanka Janaay Cabdalle Fariisin ay halkaasii ku leeyihiin ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Jubaland halkaasna markaasii ku laayay ciidamada ka tirsan kuwa dowladda isla markaana hub aad u fara badan ka qabsaday dhaqdhaqaaqii xoogan oo ka dhana ururka Al-Shabaab ayaa ka socda gobolada Galgaduud Jubaland iyo Koonfur Galbeed kuwaas oo lagu doonayo in gacanta loogu soo dhigo deegaanada ay maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay ku sugan yihiin isla markaana ciidamada dowladda ay dib u qabsadaan halkaasi dhaqdhaqaaq hore uu jiray in lagu qabto degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaa fashilmay inkastoo hadda lagu soo waramayo in dib ay u bilaawdeen dhaqdhaqaaqaasi oo ciidamada dowladda federaalka ay doonayaan in ay gudaha u galaan degmadaas oo ay ku sugan yihiin saraakiisha ugu sarsareysa maleeshiyada kooxda Al-Shabaab isla markaana halkaas muddo 10 sano ka badan ay u ahayd hooy oo hadda iyagu cabsi xoogan ay soo fuusaartay isla markaana har iyo habeen ay markaasi hawada sare ee degmadaasi ay dulhehaabayaan diyaaradaha dagaalka Mareykanka iyo kuwa Turkiga laga leeyahay ee ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ka gacansiinaya sidii ay markaasi gacanta ugu dhigi lahaayeen deegaanada Al-Shabaab muddo 10 sano ay ka talinayeen guud ahaan daawadayaal warkii aad kala socoteen channel-kan waa naga inta waana maasantiin.